wargeysiga kasoo kala baxay Israa'iiliya Mareykanka oo ay ka mid yihiin The Times of Israel iyo Judicial Watch ayaa Ilhaan Cumar ku cambaareeyay inay ku taageertay Hormuud, ayna ciidamada nabad ilaalinta ka dalbatay in la ilaaliyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Ilhaan ayaa barteeda Twitterka ku qortay fariin ay ku cambaareynaysay weerar lagu burburiyey xarun ay lahayd shirkadda oo ku taalay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda weerarka qaaday, balse shirkadda ayaa sheegtay in horey looga burburiyey in ka badan 17 xarumood oo ku yaalla xuduudka labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda cambaareysay burburinta bilaha isgaarsiinta. Wargeysyada waxay soo xiganayaan warbixinno horey loo qoray oo aan la cadeyn karin, kuwaas oo shirkaddu eedeyn u jeedinaya. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ayaa soo xigtay warbixin ay qaramada midoobay qortay. Waxay warbixintooda ciwaan uga dhigeen Ilhaan Cumar waxa ay si qorshaysan u taageertay urur xumaan ku caan baxay. Sidoo kale Judicial Watch ayaa daabacay in Ilhaan ay dalbatay in difaaca shirkaddu aasaasay qof mar lagu eedeeyay inuu maalgeliyo argagixiso. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongreeska Mareykanka 25-kii Oogosto bogeeda Twitterka ku qortay, waxaan aaminsanahay in la ilaaliyo lana difaaco waxyaabaha aasaasiga u ah hormuudka, gaar ahaan iyada oo socdaan weerarada joogtada ah ee argagixisada. Waxay intaasi ku dadtay shirkadda waxay abuurayaan shaqo, waxaana lagu kala leeyahay suuqyo dhaqaalaha, taas oo qayb ka ah nabadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka Star TV.